kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxibayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xilyadan oo kale aad ka daawataan marac dashow waa abaatanka bisha toddobaad sanadka waa qaybta saddexaad ee barnaamijyadeenna taxanaha ah oo aan inta badan kaga hadalno guud ahaan caalamka iyo waxyaabaha kasoo kordhay qaybtan waxaan inta badan xoogga ku saari doonaa yaman iyo waxa ka dhacay caawa maxaa <muchay> israa'iil ku qasbay in ka badan toban diyaaradood inay u dirto dalka yaman si loo duqeeyo magaalada dekadda leh ee xudaydiya lagu magacaabo door intee la eg ayuu maraykanka arrintan ku lahaa kulanka lagu go'aamiyey in yaman la weeraro golaha wasiirada qaarkood way diideen qaarkoodna way ogolaadeen sida loo kala qaybsamay farriinta weerarka caawa laga dhex arki karayo hanjabaadda uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee israaiil xuutiyinta yeman sidee ayay arintan kaga jawaabeen maxay falanqeeyeyaasha milatariga ku tilmaameen weerarka caawa ka dhacay ee dekeda xudayda oo dalka yemen ah macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa doorka talyaaniga arintan uo ku lahaa iyo qodobo kale oo xiise badan soo dhowaada saaxibayaal meel kast joogtan kusoo dhowaada barnaamijka muqalwaagsaaxibadada aad baad umahasantahay ما دوني سا عديقة إيا عرورة هادا إنا تكفا إيدي ستان فرصدان أو آد قرينا كبارتان تفسير كقران كريمك حفظين تا قران كا عربية أغرس يا إيه قرآن. مع عد كا الوحيين وحو كو دياري مهمة كفا إيدي سؤال لحي التلفون دا شاشة دا كم وقضو ما هاد من تا آي في ايف وحي لما ناها أفوض ديني سا إنا يقبض ايه يدو اللي استعمال قلب عسري ايه إذ وحي كسعو تا حرون مروة السنتر مقدشة تلايح وحفا فاهين اكال حرير تلفون دا شاشا دا كاقا موقضو بانانا بي وحيكو سهليسا ان اهل كادا او جوغا صوماليا اتوبيا كينيا سودان سودان تا كونفوريت جبوتي امارات كا اي يوكي انا تقدري كرتالا عكتا هادي اعت قصو أمريكا اي مرايكنكا لسو ديك ابليكيشن كا بانانا بي عدي قو كلاسو ديك بلاي ستور اما ابي ستور سي اهل كادا جوغا صوماليا اي كينيا اي دربابا لعكتو دا هلا اي في سي بلاس امبازا زاد سهل تي بلاس iyo sombank banana bey waxaa kuusoo kordhiyey xawaalada tawakal hadda lasoo deg oo helqiimadhimis abaatan boqolkiiba ah mar kale iskusoo noqod wanaagsan halkan waa goobta lagu karkariyey weerarka ka dhacay magaalada xudeyda lagu magacaabo oo dalka yamana waxaa halkan kusugan raiisul wasaaraha israil benyamin netanyahu wasiirka gaashaandhiga israaiil taliyaha ciidamada israaiil iyo xubno kale xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa halkan ku sugnaa qaarkood way oggolaadeen in yaman la weeraro qaarna way ka soo horjeesteen ninkan waa wasiirka gaashaandhigga isra'iil isaga oo ka hadlaya wixii yeman ka dhacay gaar ahaan xudeyda waxa uu yidhi nemalhueydkm tehboeehuedidabka hadda ka holcaya yemen waxaan ka dhigi doonaa mid u gudba guud ahaan bariga dhexe oo idil yacnii dabkan wuxuu gaari doonaa bariga dhexe oo dhan taasi miyaanay ahayn ayada naftirkeeda dembi dagaal waddamada carabta miyaanay farriintan ku socon sidee ayagana kaga jawaabi doonaan waan arki doonnaa insha allah haddaba intaanan eegin wararkii ugu dambeeyey ka hor weerarka maxaa ka dhacay magaalada talaafiib sida warbaahinta israa'iil ay baahisay raiisul wasaare benyamin netanyahu ayaa fariin waxa uu diray qaar ka mid a golaha wasiirada siyaasiyiinta iyo xubnaha amniga ee israaiil waxaanu ugu baaqay inay isugu yimaadaan kulan aan caadi ahayn kaasoo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga israaiil waxaa lagu waramayaa markii golaha wasiirada la wargeliyey oo ay soo gaareen goobta afartan iyo shan daqiiqa ka hor waxaa bilowday kulan kale oo albaabada ay uxiran yihiin oo u dhexeeyey raiisul wasaare netanyahu wasiirka gaashaandhiga iyo saraakiisha ciidanka waxaana diirada lagu saaray keliya kulankaas go-aanka laga qaadan karayo weerarkii diyaarada dron ee xuutiyinta dalka yemen ee ka dhacay magaalada talaaviib weerarkaas oo aan macluumaadyadii weerarka ku saabsanaa iyo siday waxu dhacee kaga hadalnay barnaamijyadeenii hore haddi aadan daawan dib ayaad kaga heli kartaa yotub iyo facebooa swaaaguwaramaa afar saacinu aatay golaha wasiirada israail ayaa markay iskhilaafay taasi waxay keentay inuu kulanka dib udhac weyn uu ku yimaado waxayna isku khilaafeen inay meel mariyaan weerarka lagu qaadayo dekeda magaalada xudeyda oo ku taala dhinaca galbeed ee dalka yamen qaar ayaa ogolaaday kuwo kalena way kasoo horjeesteen taasi waxay keenta marka waqtiga dheer inuu qaato shirka inkastoo golaha wasiirada goobta ay joogeen haddana markii dambe waxaa la sheegay diyaaradaha dagaalka israil in la kiciyey loona diray dhinaca iyo dekada magaalada xudeyda waana markii ugu horreyso oo israa'il ay sheegato inay halkan weerar ay ka fulisay tanii sanadkii lasoo dhaafay ilaa bilowga sannadkan waxaa dekadan iyo agaarkeeda duqeynaya diyaaradaha dagaalka ee maraykanka iyo kuwa ingiriiska laakiin maanta waxaa lagu waramayaa in wasiirka gaashaandhigga ee maraykanka lagu wargeliyo waxa dhacaya sirdoonka maraykanka uu ogaa sidoo kalena mas-uuliyiinta maraykanka cidna kama qarsooneen weerarka lagu qaaday dekedda magaalada xudayda waxaana qoraal ka soo baxay ee dowladda maraykanka lagu yiri waxaan xaqiijinaynaa in israaiil ay xaq ay u leedahay inay difaacdo nafsadeeda maraykankana kama uusan qeybgalin weerarkii maanta ka dhacay yemen keliya dusha ayuu kala socday waana uu qiimeynaya israaiil iyo waxa ay geysan karayso yacnii waa nagula wargeliya sheekada kor ayaana wax walbaa kala socnay marka maaragtay laba kooxoo iskasoo horjeeda ay ciyaarayso

xuutiyiintu waxay yidhaahdeen israa'iil waxay bixin doontaa qiimo kasta oo ku kacaya duqayntii ay ka fuliyeen dekedda ku taalla dalka yemen waxay ka dhigan tahay waan ka jawaabi doonnaa jawaabtaasina waxay noqon doontaa mid lamid a ama <muchindola> mid ka weyn wixii ay ka geysteen dekeda <muchindola> magaalada xudeyda golaha <muchindola> sare ee siyaasadda ee xuutiyiinta dalka yemen ayaa kulan deg deg a dhankooda caawa isugu yimid waxaana ay kaga hadleen arinta magaalada <muchindola> xudeyda kasoo korodhay iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixinayaan si aan horta wax yar u fahamno dekadan waxay ku taalaa galbeedka dalka yamen waa dekad muhiim ah waxaana lagu waramayaa in goobaha la bartilmaameysaday ay u badan yihiin gooba lagu keydinaya shidaalka iyo gooba koranto laga dhalinay taasaa waxay keentay in uuro badan cirka isku shareerto holac badanna o isqabsado maadaama goobta shidaal lagu keydinaya in ka badan sideed gantaalna waxaa la sheegay in dekadan lagu garaacay waxaana gebi ahaan dekadii ay ka dhigeen sida kaymo dab uu qabsaday oo israacay oo kale xuutiyiinta dalka yemen waxay sheegeen in goobahaasi la bartilmaameysaday dhimasho iyo dhaawacna ay jiraan laakiin xogta oo dhammaystiran bannaanka lama keenin in ka badan toban diyaaradood ayay u badan tahay inay ka qayb galeen duqayntii caawa maraykankana sheekada kor ayuu ka ogaa sida iyagaba ay sheegeen haddaba maxaa intaasi sii dheer oo aan ka ognahay weerarka waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan qaar ka mid a diyaaradaha dagaalkaee israaiil in hawada shidaal lagu siiyey waxaana lagu waramayaa shidaalkaasi inay bixiyeen ciidamada irka eedowlada tyang marrwerrmrasoo qadanila iy dhowr diyaradood ayaa lasoo diray sababta loosoo dirayna wax kale maahan hadii ugu yaraan jawaab lala kulmo ama la caraladeeyo ama dladahacarabtaisidiyajawaabbaqorshahu u ahaa toddobo <toddabakka> ka mid ah diyaaradahaasi waxay ahaayeen nooca loo yaqaana f soddon iyo shan waxaana lagu waramayaa inay dhinaca ilaad ay kasoo dhaqaaqeen kadibna badda cas ay usoo dhawaadeen halkaasina weerarka ay ka fuliyeen sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan israa-iil in horeyba aysan ka sheegan weerarka dhacay ilaa inta laga xaqiijinayo diyaaradahooda inay si nabad a ugu soo laabteen gudaha israa-iil sababta dekedan loo beegsadayna wax kale ma ahan waa il dhaqaale oo xoogaga xootiyiinta ee dhaqaale badan ay ka helaan waa goob shidaal aad u tira badan la marsiiyo marka laga hadlayo badda cas iyo maraakiibta isaga kala gudba sidoo kale dekadan waxayamiyad gaar ahaneed u leedahay marka laga hadlayo isku xirkaurersandhankaiyo bada cas waxaa la isweydiinaya marka weerarka caawa maxaa ka dhalan karaya faaqeyaa dhinaca militr ee xatim alfalaaxi lagu magacaabo waxu leeyahay in dekadan la weeraro wax kliyala filaywykabaxo iiraanna ay qaado tallaabo kasta ay kusii wadi karayso xaalada cakirnaanta ah ee israaiil mar haddii laga gudbay qadka cas xogaga kala duwan ee dowladda iiraan ay taageerto iyagana waxay qaadi doonaan tallaabyoyin dhowr ah alfallaaxi waxaa kale uu sheegay saacadaha soo socda waxaan goobjoog u noqon doonaa buu yidi in xasaradu ay ka weynaato meesha hadda ay taagan tahay gaar ahaan xiisada udhexaysa xuutiyiinta yeman iyo israaiil dagaalkiina olridhi farahu ka baxayba

sidoo kalena in talaaviib la weeraro oo caasimadii ahayd ayaaba fariin kale u dirtay israaiiliyiinta waana mida ku qasabtay maanta idil ina ka hadlaan xuutiyinta ymen iyo diyaaradii halka xaba ahayd eeay ku weerareen magaalada talaaviib sheekadasidookal wmuqans nfaraa ka baxayso maxaa yeelay xuutiyinta yeman waxay ku hanjabeen inay biyaha bada cas oo keliya aysan ku ekaan doonin ina weeraro ka fuliyaan oo ay u gudbi doonaan dhinaca iyo badweynta indiya iyo biyaha mediterraneanka taasoo ka dhigan dagaalku inuu sii ballaartay maraykanka maanta sababta uu uga qayb qaadan waayo weerarka dhacay waa la isweydiinaya laakiin qobarada dhinaca militariga waxay leeyihiin waa in loo arkaa jawaabtan inay israail ay bixisa maadaama la weeraray gudaha talaafiib jawaabtuna aysa noqon mid maraykanka u bixiyey sababtoo ah hiiladii uu sameynaya ayaa banaanka imaanaysa markaan waa in la yirada isral awood ayy uleedahay inay ymn iyo agaarkeeda ay soo gaartaa fariintaas oo loo dirayo iiraan iyo dowladaha kale ee carbeed ee ugu yaraan islahaa israaiil madax ayaad uga istaagi karaysaan wararka ugu dambeeya haddii aan eegno in ka badan sideetan ruux ayaa la diiwaan geliya caawa inay ku dhaawacmeen duqaynta magaalada xudeyda sidoo kale dhimasho ayaa la warinayaa laakiin dhaawaca ayaa hadda la xaqiijiyay inay sideetan kor u dhaafayaan xaaladuna aad bay u cakiran tahay wayna adagtahay macluumaad rasmi ah in la helo ee waqti xaadirkan xisbullah

wasaarada arrimaha dibada ee dowlada masar qoraal ay goordhow soo saartay waa tiri aadbaan kaga walaacsannahayhwgalrymkafuliyeen waaana ku baaqaynaa in dagaalka magaalada khazla soo gabagabeeyo waxwalbaana ladejiy aakiin hadalka wasiirka gaasaadiga ra waxaa ku jira eray ah dagaalkan iyo gubashada yemen bariga dhexe oo idil ayaarn bariga dhexe oo idil ayaa isla gubandoona haddii aad xusuusataan aar bilod an bilood ka hor wasiirka arimaha dibada ee dowlada turkiga oo taliy irdon soo noqday ibadaanawwakadhacamagaaadaa yaubtaafayeenka xotiyiinta dalka ymn yaya sariica ayaagoordha warbaahintala hadlay waaaijiywaa ka dhacay dekda xudeyda waxaana uyiri kama baaqsan doonno inaan ka jawaabno cadowga israaiil dhibaatadii uka geystay magaalada xudeyda waxaan diyaarinaynaa dagaal adag amnina ma ahaan doonto magaalada talaafiib iyo magaalooyinka kale e ku xranmqwaxaan diyaarinaynaa dagaal aad u dheer oo israi lala galo talaafibna manoqon doonto meel amni ah sidaas waxaa yiri afayeenka xotiyinta dalka ymn yaya sariica benyamin netanyahu isna warbaahinta ayuula hadlay waxa uu yidhi qof kasta oo isku daya israail inuu soo weeraro waxa uu bixin doonaa qiimo adag ynanagana sidaas ayaa u weerari donaa warbita ayla hadlay weerarkiicaaw kadi wui golaha waiirada ayaaweydistayg tgeera goaadekeda magaalada xudd u weerarayo haato gnetanyahu id ariin aya u dirysaa cadowgeena gobolka waxaa kal u yihi qof kasta oo nasoo weerara sidaan ayaan ugu jawaabi doonaa fariintana kliya waxay ku wajahantaaydhinaca iyo dowlada iiraan raul wasaare binyamin netanyahu ayaa hadalkan jeediyy wa kadimarkdekda xudeda ay weerareen wararka soo baxay waxay sheegayaan waatii golaha wasiiradaaanidin lahaa qaarkood way ka aamuseen go-aankii netanyahu loogu saxiixayyman in la weeraro waxaaba la leeyaay saaiibkiisii ugu dhawaa bezll smodrig oo awasiirka maaliyada kama uusan qaybgalin ba layidri codaynta ahayd in dekeda magaalada xudayda la weeraro xubnihii kasoo horjeestay ayuu kamid ahaa sababtona wax kalema ahn waxaa la leeyahay bilowgiiba sheekadan isaga laguma casuumin oo laguma wargelin in kulanka uu kasoo qaybgalo dhinaca kalena afhayeenka ciidamada israel daniel haggaari warbaahintaayula hadlay wuxuu yidhi diyaaradaheenii howlgalka ka fuliya gudaha dalka yman si nabadgelya ayay kusoo laabteen xuutiyiinta waxay taageera ka helaan dhinaca iyo dowladda iiraan waxayna katar ay ku yihiin ganacsiga gobolka oo idil laakiin ganacsiga israa'iil ayay saameyn ku yeesheen xuutiyiinta dalka yemen wuxuu yiri dekadan sababtaaan u bartilmaameysanna wax kale ma ahan hubka iyo noocyada kala duwan ee rasaasta ayaa xuutiyiinta ay ka helaan waxaana u keena dowladda iiraan howlgalka aan maanta qaadnay waa mid guulaystay sidaa daraaddeed waan sii wadi doonaa dhammaan nidaam difaaceedyada israa'iil caawa heegan buuxa ayaa la geliyey iyaga oo ka hortegaya suuragalnimada weerar ka yimaada dhinaca iyo sidoo kale xootiyiinta dalka yemen ama kooxaha kale ee taageeraya shacabka falastiiniyiinta waxaa suuragal ah in dhinaca xezbulla laga jawaabo inta ay yeman filaysanayaan sidaa daraaddeed dhammaan nidaam difaaceedka isra'iil heegan buuxa ayaa la geliyey waxaana laga baqaya caawa magaalada talaafiib inay waxuunay ka dhacaan israa'iiliyiintana wadnaha ayay farta ku hayaan diyaaradaha dagaal ee ka qaybgalay weerarkii caawa sidoo kale waxaa la sheegay inay qeyb ay ka ahaayeen kuwa f soddon iyo shan macluumaadyadaasoo idil waxaan filayaa inay kaaga filan yihiin weerarkii caawa ka dhacay yemen wax walba oo kasoo kordha iyo falanqeynta vice al dwari iyo qabiirada dhinaca militeriga e ka yihaahdaanna barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah waad mahadsan tahay